maxaad kala socotaa warmurtiyeed ay soo saareen guddida madasha midnimada dir oo ku aadan deeganaashala-aanta ka jirtay maalmihii ugu dambeysay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool warkan ayaa si cad loogu sheegay kasoo baxay guddida sare ee deegaamada diri somalilan ay ku garab taagan yihiin xaaladda magaalada laascaanood waxaana ay shaaca ka qaadeen inay isha ku hayaan gacmogacmayn dheeraada oo halkaasi ka socoto oo somalilan dibadda ka ah taasina aan wakhtigan xaadirkaa loo baanayn warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa warmurtiyeedkaasi ka soo baxay mid kamida deegaamada soomaalida ugu ballaadhan waxaa iska soo daba dhacaya baaqiyo ka imanaya dhulka soomaalida oo ku aadan deganaansha la'aantii ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool mid ka mida deegaamada ugu ballaadhan soomaalida ayaa ka hadlay markan xaalada gobolka sool waxaana ay sheegeen in lagu wajaho wadahadal iyo nabadgelyo wixii intaasi dhaafsanna ay ka qayb qaadanayaan haddii ay gacmo shishaeye oo somalilan ka baxsani halkaasi soo farageliyaan iyagoo u jawaabaya deegaamo kale oo gacantogaalaynayay halkaasi maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa ay sheegeen inay somalilan ku garab taagan yihiin sidii xal looga gaari lahaa xaaladda magaalada laas caanood oo maalmihii lasoo dhaafay aan deganayn inkasta oo ay iminka jirto nabadgelyo laysku hadleyn karaa guddida tan soo saartay warmuutiyeedka ku aadan xaaladda magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxay madax u tahay deegaamadaah ugu miisaanka badan dhulka soomaalida hase yeeshee lifaaqa ay soo saareen ayaa ka duwanaa dhawaqyo ka imanayay deegaamo kale oo waxa ay sheegeen in nabadgelyo lagu xalliyo xaalada halkan ka taagan cidda looga dambaynayaana ay tahay jamhuuriyadda somalilan oo keliya oo dhulkan iyo dadkaniba ay caalankeeda harsanayaan haddiise dhawaqa nabadgelyo dhig jalaq loo siin waayo oo xaaladda gacmogacmaynta laga dayn waayo ayay kusoo gebagabeeyeen guddida midnimada dir war-saxaafadeedkooda somalilan waxaannu ku garab taagannahay xaalad kasta oo ku aadan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana jiray shakhsiyaad ay farta si gaara ugu mudeen oo sheegeen inay degganaansha la-aanta ka wadaan bariga somalilan warmurtiyeedkana ayaa waxa ku saxiixnaa gudoomiyaha madasha midnimada direed cabdifataax maxamed axmed buuxani waxaana dhawaq nabadgelyo iyo dardaarana ay kaga qayb qaateen deganaansha la'aanta ka jirta gobolka sool ee bariga somalilan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo lasoo deg abka dahabshiild si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicatnka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalkorka khadmad la'aanta ee tre fre oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin ذهب شيل هل ديها جمال ديت